بمعناي طال دعاي. فنان ماهي لكن دي اريد ماسكو دي ياوين ان يسو تبيو شبريو هم الدوشا مدى بيلا راعدا داد كما وادكتا او مدى او ما مدداشا دالان بابي باناحي دالا داعاي كالاقا ديمناها او غرياقان متاحي داك مدين فغاتيو ماشيو لغو ديرو دو غيدا مقراتا قيب تاسنا واتا وحان كو عجينينا اسلا هستا افراد او يدانا اسلا قضب كان شبري عدكسيقا او اساقان وقادو الله نحرستا اساقان فنان كينا مناي سوماليات Abdullah Nur Hanuniye Abdullah Nur Hanuniye asna wuxuu leeyahay shimbiriyo dabaylaha daruuraha dhaxmaraya shimbiriyo daruura dabaylaha dhaxmaraye daayinkii ku uma orod kugu dow galay war shimbiriyo dabaylaha daruuraha dhaxmaraya balaag shimbirihii ba waxa loo diibaya dadkan in badan way ka daahsuntaa arintaasi daayinkii ku uma orod kugu dow galay ilaahaygu ku abuurtay adoo shimbira aya orod kugu dowgal yani waxa weeyaan meel walba inaad marto oo ku socoto anna inaan dilanahay daqaradii jacaylka qaba marka uu sheegaya asna inaan dilanahay oo daqaradii jacaylka qaba daah ka ma sarno dusheeda waad ka aragtaa war shibriyo indheer garad ba tahay inaan nabriyo jacaylka anna aan dilanahay oo nabriyo jacaylka ugu yaalaan dusheeda aad ka aragtaa shibrikii uu sheegaya sida qof wax yani dareemayo waayo qofka aad wax u dhiibanayso waa inuu yahay qof aad sida aad wax u aragto wax kuula arkayo dusha ka daah kama sarno dusheeda waad ka aragtaa shimbiriyahow dinida oo idil meeshii aad doontaba adigaa u duulee damaashaad ku wada mara shimbiriyahow meeshii aad doontaba hawadaas inta la lalso oo hawada ka babaadkaaga dhan u wado ayaad hadba dhan u damaashaadaa damaashaad waad garanaysaan daansho daanshood iyo damaashaad ayaa jira marka asagu damaashaad buu ku jiraa yacnii waxa weeyaan meel waliba oo uu dunidan ka doono wuxuu ku mari karayaa si damaashaad leh oo aanan naxdin iyo baqdin iyo ama lagu dilaa iyo ama halka laga soo badoosan lahayn hawadaasuu sabaynaya ugu dambeyn wuxuu leeyahay dal fog oo aan gaari karin degdeg adaa u tegi kara marka intaa waxaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii sooyaal iyo sinji oo aynu maanta kaga hadlaynay qayb ka mid a taariikhdeenni urta iyo caadada loo yaqaano shimbira adeegsiga oo ay dadka soomaaliyeed qayb ka ahaayeen adeegsigooga waxaan markaa ugu dambeynta kusoo khatimayaa barnaamijkayga qaybtan ugu dambeyso oo aanan ka wada gaari karaynin si aan waqtiga usoo gunaanado qaybta ugu dambeysa waxaan ugu talagalnay inaynu kaga hadalno waxa loo yaqaano gumaystaha iyo la gumayste dhammaantiin waa idin wasalaamayaa soo wada dhawaada khiyaarta qiimaha leh rag iyo dumarba qaybtan waxaan ugu tagay inaan kaga hadalno xubin la yidhaahdo gumaystaha iyo la gumaystaha laakiin waqti uma hayno barnaamijkeena dambe ayaan ku dari doonaa anoo markaa adkaynaya qaybaha aynu ka hadlayno barnaamijkeena ku salaysan caadooyinka iyo sooyaalkeena la aasay ama la farataystay ama la irgeystay in aynu dib ula soo xanano hadda ka hor iro t v waxaanu idinkaga soo tabinay war qofku waa inuu laba arrimood uu diyaar u yahay kow qofku waa inuu yahay qof ay baylaxay ka maqan tahay waa inay wax kaa maqan yihiin oo aad dareensan tahay inay wax kaa maqan yihiin labo waa inaad leedahay kalsooni iyo qab marka aad wax raadinayso waxaan aad raadinayso inaad ku kalsoon tahay oo yahay waxaad adigu leedahay kow labo inaad isku kalsoon tahay oo qofkii kaa hor yimaadaba wax kula yimaadaba aadan tiisa qaadan marka xaaladda markaa maanta aynu ku sugannahay ee ku salaysan walaahowga iyo isirwalaaca iyo dadkeenna mataqaan daayarteenna ku sheekaysanaysa dadka soomaaliyeed ee waxa meel walba waxaa lala socdaa rag aqoonyahanno sheeganayo rag sheeganayo khuburo rag sheeganayo inay adduunyadii dee wax la soo laamaha sare yacni mar ka mid ahaayeen ayaa waxay la soo taagan yihiin dadka soomaaliyeed waxay jiraan dhowr boqol oo sano qabla alislaam waxay ka dambeeyay jiraan dadkaa waxaanu leenahay waa laba nooc waa marin habaabiyaasha aanan isdhalan rogin mar waa marin habaabiyaasha aan isdhalan rogin oo habeen iyo dhararba inay marin habaabiyaan u taagan dabadeedna jiil ba jiil usoo gudbiya marna waxaan leenahay waa dad aanan marnaba isku dayin inay wax ogaadaan qofka hadduunan isku dayin inuu wax ogaado oo uusan doonayn inuu wax baaro wax akhriyo wax qoro hadduusan doonaynin dambaabas wax liyaaduu sameeyaa wixii lasoo qaadaba wuu dafiraa wuu inkiraa
waxaan waxba kama jiraan, waxaan sidan ma aha, kan kan ma aha, sababtoo ah libinta ayuu diidan yahay. Qofkan wax u soo helay ama wax la soo baxay ama wax helay ama dee wax soo bandhigay ayuu ka libin diid baa layidhaahdaa, libinta uu diidan yahay. Marka labadaasaa dadkeeni maanta yani labada dhagood wax kaga afuufaya. Waxaan arkay oo wax aada looga naxa ah oo cajaayib ah, maalinta xasan qof baa wuxuu soo diray, waxaan hadda ka horeyda ka codsanay contribution qofka wax walba aad hayso oo isleedahay haboonta in laga hadlo. Waxaan idin ka codsanaynaa meeshaan ku soo qornay inaad gmail keena noogu soo dirtaan wixii talay iyo tusaale ah iro@gmail.com. Nin baa marka wuxuu soo diray maqaal uu leeyahay wax lagaga shakeynaya taariikh Soomaaliyeed. Kolley waa wax aniga ahmiyadeyda ama dee aan awooddeeda ama aan dadnimadeeda aan inta badan qiimeeyo inaan baaro wixii taariikh iyo dhaqan iyo sooyaal iyo hidaaba. Ninkii waxaan ku leh maasanta waan eegi doonaa waqti umaan mar dambaan eegay. Waxaa ku qoray ciwaan qurux badan oo ah taariikhda 10 kun oo sano lasoo dhaafay ee ummadda Soomaaliyeed. Waa magac martabeedku waa magac qurux badan. Waxaan yidhi alleele wax badan baa meesha ka helaysaa. Waxaa la yidhi didir xabaalo qodeen qurun buu dhacaa. Qoraalkii markii ugu horreysay markaan ciwaanka ka gudbayba waxaan arkay in laga dulalinayo indhaha dadka Soomaaliyeed oo dad kale la rabo in meeshii lagu soo riixo dar riixasho xebaheenna gaar ahaan koonfurta. Marka laga hadlayo Muqdisho iyo Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo ayuu xoogga saaray. Marka anigoo tii la yaaban uu dadkii Soomaalida uu ka riixaya meesha ayaa wuxuu yidhi waxaan ka hadlayaa taariikhda boqortooyadii Ajuuraan. Boqortooyadii Ajuuraan oo ah boqortooyo aan gobolka ka dhici jirin oo la oran jiray boqortooyadii Barwaaqo Sooranka, kana mid ahayd labada boqortooye ee marka laga hadlayo horumarka iyo kacaameynta iyo isku soo dumista iyo horgal yacni hor socodnimada marka laga hadlayo ahayd ayuu doonayaa inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi boqortooyada Ajuuraan waxay ahayd boqortooyo dadka Soomaaliyeed dhibta. Hadalkaasi markuu qof wax qorayo uu meel ku qoro oo qofkii wax raadinayo uu arko waxa weeyaan waxay ku noqonaysaa waran. Boqortooyadan oo jirtay oo awood leh oo Soomaaliyeed oo marka boqortooyada Ajuuraan iyo boqortooyada Adal Imbaaya marka laga hadlayo siday isugu hilbidirirayeen cadowga isaga dhicinayeen ummadda u ilaalinayeen, boqortooyada Ajuuraan oo maanta ceelasha la manfacsado Soomaaliya oo dhan ceelasha la manfacsado, boqortooyada dejisay istaraatiijiyada magaalooyinka town planningka dhan boqortooyada dejisay, beeraha aragteen boqortooyada dhistay, buundooyinka aragteen ama kaabadaha boqortooyada dhistay, xeerarka iyo nidaamyada ciidamada boqortooyada dhistay ayuu wuxuu ku leeyahay waxay ahayd boqortooyo meel kaga dhacda Soomaalida cadaadis jirtay. Anigoo tii la anfariisan ayuu wuxuu sii raaciyey boqortooyadani waxaa maamuli jiray ama boqor u ahaa nin masaari ah oo Masar ka yimid. Marka qof Soomaali ah sidaa wax u qoro, qof Soomaali ah markuu wax sidaa u qoro oo uu yiraahdo boqortooyada Ajuuraan waxaa boqor u ahaa nin masaari ah, qofka cad ama ninka Masriga ah ama ninka yacni doonaya inuu taariikhdaada dheegto xaguu buu joogaa. Marka dadka noocaasaa ninkii email baan u qoray waxaan ku yiri ka wantow waxaana masax kana saar meesha aad soo gelisay, sababtoo ah waxa weeyaan waa taariikh cay. Horaan oga hadal taariikh cay baa jira. Taariikhdaada in la caayo maaha inaad ogolaato dhaqanka iyo caadada iyo taariikhda iyo diinta iyo wax walba oo aad ku gabraaranayso in la caayo meel lagaga dhaco waa qalad. Bulshada Soomaaliyeed weli ku wada aqoonta sheegta ee wax qora oo meelo badan ka hadlaya isir sifeynta marka laga isir baraxa marka laga hadlayo isir barxa oo Soomaalida ka dhiga dadyo kale iyo laftooda, waxaan leenahay arintaasi dib baa looga joogsado. Barnaamijkeeni Sooyaal iyo Sinji oo aad kala socoteen Iro TV iyo aaladda Facebooka, halka ayaan ku soo afmeeri doonaa wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu soo gudbinaysaan emailkeena ah iro@gmail.com. barnaamijkan mid lamid inta aan ku kulmeyno waa anigoo idin leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.